warsaxaafadeed kasoo baxay xafiiska aqalka madaxtooyada somaliland oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada somaliland mudane xamuud warsame jaamac 12-da bisha 7-da 2018 ayaa waxa u dhignaa sida tan kalfadhigii 16-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa diiradda lagu saaray tayeynta horumarinta waxbarashada dalka xoogna loo saari lahaa tababarada macalimiinta agabka waxbarashada dhiirigelinta dugsiyada farsamada gacanta iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ayna raacaan manhajka qaranka loo dejiyey taabagelinta tababarada macalimiinta oo muhiim u ah aasaaska waxbarashada iyada oo kor loogu qaadayo xirfadda aqooneed lana tayeynayo agabka waxbarashada iyadoo lagu duulayo muhiimadda dugsiyada farsamada gacantu u leeyihiin shaqo abuurka bulshada xirfadaha kala duwan waxa ay xukuumaddu howlgelinaysaa dhammaanba dugsiyada farsamada gacanta ee dalka si loo kobciyo mihnadda aqoonta bulshada waxa kale oo galuhu isla qaateen in waxbarashada gaarka loo leeyahay lagu daboqo manhajka qaranka somaliland si loo mideeyo waxbarashada dalka waa bedri axmed maxamed bedri saqare warbaahinta caalamiga badcas gudaha magaalada hargeysa